وإنا إليه راجعون. أخيارت هالكن فردادة مسؤولين تاه وحان هالكن السجون نمي بلشيدة رير سمالي اللان سيدة ولا سعوته مرحوم كي عبد الناصر موسى حاج عبدي الله من حريسته إن آسكي سبريتا وكدع عيام مقالة القبيلة هالكن اللقاء قاعدة عيام ميتكا سيدة دي بركة صلاح نمو aas qaranba masxuumka lagu aasaya golaha xukuumadda Soomaaliland qayb weyn ba ka tagay Soomaan ku dhahday ay galayaan waxaan ku dhahday aaska ka qayb galaya dadweynaha reer Soomaaliland waxaan wargelinaynaa waan ku wargelinayaa in marxuumkaas barita lagu aasaayo magaalada Gabiley cidda ka soo qayb galaysa 8:00 barka subaxnimada halkan laga baxayaa 10:00 subaxnimada waxa lagu aasaayaa Gabiley abka dahabalaas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya application-ka dahabalaas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada isu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ayaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121